waxaan maanta galay maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ee golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. kulankoodaas ugu horreysa kay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka, kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid a bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda dhegaysteen. waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahadceliyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si degdega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, midooda musharaxiinta xubna ka socday. dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayay arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana labada dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono. bishaaro macmiil adeega akoonto akoon ee bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti. aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga Salaam si bilaash ah. haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. ugu horreyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. guuleysatay lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey bangiga Salaam.